inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo een horena u sheegnay waxay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyagii mudaaharaadkooda. Wasaaraddan mayse weydiisan, Baresaab may weydiisan, guddoomiyad degmen mayse weydiisan. Waxaanaanu ka war haynaa in mudaaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka war haynaa wax fara badan aan sharciyadu ogolayn. Innaguna waynu ka gudubnay meel ay Somaliland dib ugu noqotaa ma jirto. Somaliland distoor iyo xeerar iyo sharci bay leedahay. Xeerarka iyo sharcigaasaa mid walba xaq siinaya. Anigu bilaa xeer halkan kuma fadhiyo. Madaxweynuhuna bilaa xeer iyo bilaa distoor kuma fadhiyo. Xisbiyada samaysanina bilaa xeer kuma fadhiyaan. Kama qayb gelaysaan tartanka. Annagu damaanad ma haysano. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ganafka ku dhuftay mudaharaad ay abaabulayaan xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Wasiir Maxamed Kaahin oo kulan warbaahineed saaka ku qabtay xafiiskiisa ayaa mar kale sharci darro ku tilmaamay mudaharaadkaasi. Waxaanu sheegay in sida sharcigu dhigayo saddex maalmood ka hor wasiirka arrimaha gudaha laga soo codsanayo iyo Baresaabka gobolka cidda mudaharaadka abaabulaysa. Waxaanu sheegay haddii aan codsigaasi jirin in mudaharaadkaasi uu yahay mid sharci darro ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan marka ugu horreysa salaamayaa bahdan saxaafadda saaka halkan wasaaradda iigu timi. Waxaan qabanayaa war saxaafadeed ku saabsan arrimaha maxaan ku dhahdaayey ku saabsan ee ayaamahan la wado muddana socday arrintii maxaan ku dhahdaayey doorashooyinka. Waxaynu la soconnaa in xisbiyada mucaaradkiihii ay shaaciyeen inay doonayaan inay qabtaan mudaaharaad. Marka ugu horreysa, mudaaharaadkeennu, distoorkeennu waxa uu ogolaanayaa oo ka mid ah xuquuqaha aasaasiga ah ee dadku ay leeyihiin inay maxaan ku dhahdaayo qofka muwaadinkii inuu xaq u leeyahay in uu waxna doorto lana doorto. Waa laba, inuu qofka mudaaharaadka qofka muwaadinka kay xaq u leeyahay inuu mudaaharaado ama mudaaharaad abaabulo ama ka qayb galo. Wuxuu distoorkeennu ogolaanayaa in haddana qaabka mudaaharaadka loo sameynayaa uu noqonayo mid waafaqsan xeerka. Xeerka horena anigu waan u sheegay, iminka maantana waan sheegayaa, waxa weeye xeer kasta oo dalka lagu maamulayo, xeer kasta oo maxkamaduhu ay ku dhaqmayaan, xeer kasta oo wasaaradaha heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaran wax lagu maamulayaa wuxuu ka dheegmayaa distoorka. Xeerkan distoorka ka dheegmay waxaa leedahay xeerkan 2010-aad 2012 xeer number 51/2012. Xeerkaasi markaa waxa uu qeexayaa xanaanka iyo qaabka loo dhigayo mudaaharaadkan. Mudaaharaadka cidda mudaaharaadaysa ilaa iyo xad waxaa la tixgelinayaa oo loo adeegsanayaa meesha mudaaharaadka lagu qabanayo, deegaamada dadka shicibka ay isugu yimaadaan, caafimaadka guud, deganaanshahan,
dhaqanka wanaagsan kala dambeynta iyo nabadgelyada meelaha ay ka sugmayaan ama dadku ay isugu imanayaan ayaan la ogolayn inay mudaharaadku ka dhigmo. Mudaharaadka cidda qabanqaabinaysa xeerka number 51 2012 artikalkiisa tobnaad faradihiisa koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad artikalkiisa 12aad artikalkiisa 12aad 13aad iyo 14aad ayaa qeexaysa hanaanka loo dhigaayo mudaharaadka. Hanaanka mudaharaadka loo dhigaya waxa weeye cidda mudaharaadayaasha ahee qabanqaabinaysa saddex maalmood ka hor intaan mudaharaadka la dhigin waxay ka soo codsanayaan wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada ama sida loo yaqaano duqa degmada inay ka codsadaan inay mudaharaad dhigayaan. Sababtay u dhigayaan, tirada ay ku dhigayaan, inta saacadood ee mudaharaadkoodu soconayo, goobta ay doonayaan, goobta markaa cidda authority-ga loo soo weydiistay ayaa qabixinaysa goobta. Goobtaasi suuragal maaha, shicibkii dadweynaha ka dhaxaysa, ganacsi baa ka socda, caafimaad baa ka socda, waxbarashaa ka socda, kanaa ka socda. Marka lagu heshiiyo halkaasay tegayaan, tiradooday sheegayaan, boliiskaa loo sheegayaa, halkaasaa lagu ilaalinayaa, ayaga ciddii kale dadana laga ilaalinaya. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, mudanayaasha labada xisbi hogaaminaya ee mucaaradka laba jeer qaarkood saddex jeer ay isu soo taageen musharaxa madaxweyne ee ay ku jiraan dowladihii Soomaaliland soo maray dad golayaasha wasiirada ka soo qayb galay, mudaaharaad aanay cidna u sheegin oo hanjabaadi ku jirto oo fowda ku jirto oo nabadgelyad ku jirto ayaanu dhigaynaa. Baritan waxaanu tartamayna, waxaanu doonayna inaan dalku madaxweynayaa ka noqono. Labadaasi ismahegelayaan. Arrinta iminka taallaana waxa weeye, ninka berita doonaya inuu dalka maamulo doonayo inuu maantana sharcigiisa uu kusii socdo ee maanta sharci darrada ka wada, inaanay taasi ahayn meel uu kusii socdee la doonayo in dalka Soomaaliland in laga sameeyo mudaaharaad. Waxaan doonayaa anigu iminka maanta waxaan u sheegayaa dhammaan amniga, ciidamada amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ee noocyada kala duwan inaanu dalka ka qabsoomi karin mudaaharaad aan sharci ahayn. Mudaaharaadka sharciyadoodasa ay u maraan ee laga wada hadlo een horena u sheegnay waxay u yeelanayaan xaq. Ciidankuna wuxuu ilaalinayaa iyaga iyo mudaaharaadkooda. Wasaaraddan may soo weydiisan, Badhasaab may weydiisan, guddoomiyad degmada may soo weydiisan. Waxaanaanu ka warhaynaa in mudaaharaadkan loo sameynayo si aan salmi ahayn. Waxaanu ka warhaynaa wax fara badan aan sharciyadu ogolayn in maxaan ku dhahday la ururinayo. Waxaan leenahay markaa cidna xaqeeda dastuuriga loo diidi maayo, cidna loo ogolaan maayo waxaanay xaq dastuuriga u lahayn. Anigaan la ogolaanaynin, madaxweynaan loo ogolaanaynin, xisbi mucaarada baan loo ogolaanaynin. Arrinka labaad ee laga mudaaharaadaya waxa weeye ururada siyaasiga ah ee hadda furmaya inaan la furin. Ururada siyaasiga ah xeerkaasaa qeexaya xeer number 14 2012 xeerka lambarkiisu yahay 14 ee 2012 baa furmaya. Saddexda xisbi qaran ee maanta jira kaasay ku soo baxeen, xisbiga la yidhaahdo Ucid iyo xisbiga la yidhaahdo Wadanta Kulmiye
oo kuwii labadii kun iyo labadii doorashooyinkii ugu horreeyay local government-ka ah ka soo galay iyo xisbigii la oran jiray udub ee dalka u horreeyay saddexda waxay ku soo baxeen xeerka intii ka dambeysay golaha wakiilada iyo golaha guurtigu waxay ansixiyeen labada gole ee sharci dejintu inay maxaanku dhahdaayay ay ansixiyaan xeerkan kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey lagu daray in 10 sannadoodba mar la furo ururada siyaasiga ah dabadeedna saddexda ugu sarreeya ka soo baxan ay 10 sannadba dalka ka noqdaan xisbiyada qaranka. Arrintaasi waxay ka dambeysaa dadka muwaadiniinta ee siyaasiyiinta ah ee qaranka ka tirsan ee saddexdaa xisbi midna ahayn ayaa aragti keenay odhanaya xisbiyadii siyaasiga ahaa dadka uma sinna saddex xisbi oo qura monopoly ku haysta. Hadda maanta xeerkan madaxweynuhu markii uu gudbiyey golaha degmooyinka baarlamaanka ee golaha baarlamaanka uu loo gudbiyey uma gudbiyey maxkamadda sare maxaanku dhahdaayay 29 mudane oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay qoraal gudbiyeen ayaa waxa kaloo qoraal gudbiyey 24 mudane oo kuwa iminka xisbiyada ururada sameeyey ah 24-ka mudane ayaa intii horena waan caddeeyey. Haddana iminka halkan aan idin siinayaa waa ka sawiranaysaan qoraalkii maxkamadda. Maxkamadda sare qoraalkii 19-ka mudane way iska leexisay, waxay tidhi xeerkiinu ma dhamma. Qoraalkiinu 24-kii mudane ayay ku soo muxuunku dhahdaayay ayay maxkamadda dastuurkii qoraalkoodii ayay qaadatay. Qaraarkiina cidday xukuntay ee ay u dirtay waa iyagii. Dabadeedna maxkamaddii dastuuriga hawaatano ku socota dacwoodayaasha kale ah Cabdillaahi Xuseen Iimaan waa Taraawal, Ismaaciil Maxamed Hurre waa Buubaa, Cabdisalaam Yaasiin Maxamed Mujaahid Cabdisalaam Yaasiin waa raggii Islaam aasaasay, maantana ragga ururada furan ayuu ka mid yahay, Cabdi Cali Jaamac, Sucaad Ibraahim Cabdi waa inantii musharaxiinta qayb, Sacdiye Axmed Muuse, Cabdinaasir Maxamed Shide, Cabdisamad Maxamed Cartan, Maxamed Cismaan Yuusuf, Cabdicasiis Maxamuud Cabdi, Maxamed Axmed Cismaan, Axmed Cali Geyd, Saleemaan Ibraahim Axmed, Mustafa Cabdi Ciise, Axmed Cali Hayste waa Maxamed Cali Hayste, Farxaan Cali Maxamed, Maxamed Xuseen Caydiin, Maxamed Xaji Maxamuud Xirsi, Xamse Xasan Axmed, Axmed Cali Faarax, Saleebaan Daahir Cabdillaahi, Ayaan Axmed Xaashi, Muuna Xuseen Khaliif, Axmed Maxamed Ciise, Hablo iyo ragba warweyn iyo mudanayaal intaasaa gudbisay. Maxkamaddina qaraar bay soo saartay. Qaraarkii maxkamadda ay soo saartay mudanayaasha labada xisbi qaran waxay ku dacwoonayaan qaraar maxkamadeed doorasho laguma qaban karo. Dastuurka qaranku sida uu qeexayo waxa uu leeyahay qaranka Soomaaliland nidaamka lagu xukumaya ee ay dowladnimadiisu ku dhisan tahay waa saddex dhardhaar. Waxa weeye baraanjka fulinta iyo ka xeer dejinta iyo ka maxaanku dhahdaayay garsoorka. Dastuurka qaraarada maxkamadda sare ee maxkamadda dastuuriga ah waaxda garsoorka waxa uu wax kaga qorayaa dastuurka qodobka 79-aad iyo 89-aad iyo 99-aad
بقولات بقول يكوبات بقول يلابات بلا محكمة سرى إلا محكمة حسنة فقش ليس كودة انت سمحان كودة هاي أي كقرية قرصور قوحي انت كده بيا هل كاسو كبرا بيا حردة شنتا محكمة ده عيدة ماذا محكمة ده أي هل كان مريا محاي أي ليهين قضى بداسي وحي ليهين قرار كمحكمة الدستوري قاك صباحا وكمدح بنان يحي labada maxaan ku raadahay garab ee kale ama labada waaxood ee kale ee ama labada tir ee kale ee qaranimada Soomaaliland waaxda fulinta oo madaxweynuhu madaxda ka yahay iyo maxaan ku raadahay waaxda maxaan ku raadahay xirdajinta gaar ahaan madaxweynuhu isaga waaxda oo madaxda ka yahay waxa la yiraahdo executive branch waaxda fulinta xaqba uma laha وميلها قرى ان مدحوينه او دستوريا يمسر اكدنج من منا انا اورهين قران محكمه تكسب حي انو محن كره هدايا يعني انو تشوتشيو انو حكيو دعوه هدي اي جرتو واحد دب لوو عليا محكمه انا مركا واحنا لان هي حكومه الصومالي لان امنك غود الصومالي لان oo qeex ay xeerkan 51212 idamada police hina ay ka hadleen xaq waxay u leeyihiin waajibaadka dastuurku farayaan oo yahay qofka muwaadinka ah intu ku sugan yahay gudaha xuduudda dastuurka iyo sharciyada Soomaaliland idamada police idamada amniga waxay ku taakuleenayaan hawlaha muwaadinkaasi uu leeyahay xayndaabkan distoorka iyo xeerka nabadgelyada guud markuu dabada uga baxana waxay ku soo celinayaan xeerkaas oo talaabo sharciye bay ka qaadayaan waxaan markaa ogeysiinayaa muwaadiniinta reer Soomaaliland waayeelkiisa iyo culimadiisa iyo haweenkiisa iyo dhalinyaradiisa iyo wax garadkiisa in uu yahay mudaharaadkaasi mudaharaad qeyra sharciya وحنا لغو يلا يو لغو ويقا يو لغو داوا عايو نبت قليا دا سومالي لان وحن كالو شيقيا شراركي يو وده هدالة دي عن نسعوني شركو دي قد بيبه كشاقان انا اياقو كبحان او ناقا كبحان عيدا مادا امني قانا وحن او شيقيا او فرايا انو مدهارات كاسي هاي مدهارات عن شرعي هاين او دستوري هاين طلابة دا كوها بون sharciiga lagu suugayo in nabadgelyada lagu suugayna ay maxaan ku raadahay ku qaataay ay ka qaadaan arrimaha kale ee doorashada aakhirkeed waxaan ku heshiinay inta dhawayto oo labada gudoomiye madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenkuna nagu dhex joogeen in aanu ku heshiinay koow in la dhamaystiro oo la dedejiyo magacaabistii iyo u codayntii baarlamaanka maxaan ku dhahdayay guddigii doorashooyinka meelahay doorashooyinku ka habsaamayaan waxaan dadweynaha u sheegayaa muranka faraha badan leh ee ragaadinaya ee cunaya waqtiga ayaa keenaya inay doorashadu iscunto waxaan ku heshiinay in xeerka la raaco guddida la qabanqaabiyo guddigaasi ay fariisato guddigaasi waxay ku shaqeynaysaa xeerka xeerkaasi ku shaqeynaysaa xeerka 2019 2020 kaasina waa xeerka 14 2020 doorashada aakhirku waxay ku soo ururaysaa in labada xeer lagu shaqeeyo wixii looga baxdaana ay noqoto distoorka annaka xisbiyada qaranka intaanu ka kulanno iyo intaanu heshiiska ku nahay iyo intaanu isaga imanayno waxa weeye waa xeerarka qaran baynu nahay 2003 soo jiray sanadkii 2003 galaya maanta waxaynu haynaa oraha fara badan oo mararka qaarkood madaxda xisbiyada ay oranayaan waxaynu soo booray matuubaynu dib ugu noqonaynaa oo ah shirbeeleed baynu dib ugu noqonaynaa adduunyaduna taa weynu nagala soo gudubtay innaguna weynu ka gudubnay
meel ay Soomaaliland dib ugu noqotaa ma jirto. Soomaaliland distoor iyo xeerar iyo sharci bay leedahay. Xeerarka iyo sharcigaasaa mid walba xaq siinaya. Anigu bilaa xeer halkan kuma fadhiyo. Madaxweynuhuna bilaa xeer iyo bilaa distoor kuma fadhiyo. Xisbiyada samaysanina bilaa xeer kuma fadhiyaan. Liisa baan leenahay waqti loo dhacaya. Waqtigiisi anagu waxaanu leenahay laga dedejiyo. Anagu waxaanu leenahay wadahadalka wuu furan yahay, albaabka dowladda wuu furan yahay, ka madaxweynaha wuu furan yahay, ka xisbiga kulmiye wuu furan yahay inaanu isfahamno oo wada hadallo oo ka wada hadallo arrimaha jiraanu doonaynaa. Albaabadu way ka xidhan yihiin sharci darrada qaranka lagu duminayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladani waxay arrin ka dhigatay kulmiyeba waxaasuu samayn jiray. Waa arrin kulmiye mucaarid buu ahaa. Mudaharaadka waan samayn jirnay, dowladdaanaanu ku codsan jirnay, markay noo diidaanna waanu iskaga tegi jirnay. Waliba annaka rasaas nool nool baa nalala dhici jiray. Dan iyo muraadna kama naa yeelin jirnay. Xeerkan markii laga hadlayay arrintan maxkamadda imikan ka hadlayay, hadda qura maxkamadda may soo maran. Maxkamadda mar hore soo noqotay. Madaxweynihii xilligaa joogay ayaa maxkamadda geeyey. Anagu markaa waxaanu haysanay 70,000 qof oo xubnood oo baarlamaana oo mucaaridka taageersan. Madaxweynihii maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadda markuu u gudbiyey maxkamaddu madaxweynahay ku raacday. Waxay soo saartay 4 qodob ee la isku hayay in 4 la laalo, doorashadiina toos loo galo. Way noo timi qiimeyntaydaanu ku dhufanay. Shidaab hadalka mid dambeyn baanu ku dhinay. Maxkamadda distooriga ahayd baa samaysay. Waxay iminka diidayaan waa maxkamadda distooriga. Annaga maxkamadda distooriga waxaa ka soo baxa qaraar waxaanu naqaanaa go'aan maxkamadeed. Xukuumaddu awoodu ma laha inay celiso, laakiin annagu iminka xisbiga kulmiye awood waxaan u leenahay, xaq waxaan u leenahay inaanu maxkamadda tafsiir dambe weydiisano. Laakiin waxaan ku qanacsannahay tafsiirka maxkamadda ay soo saartay inaanay ahayn mid aanu iminka muranka soo saaro. Arrinta aan ka hadlayna waxa weeye xeerarkanaynu xukuumadna ku nahay, dowladna ku nahay, sharciyadna ku nahay. Shalayta Mareykanka waxaa la xidhayay 12 xildhibaan oo gabadha Soomaalida ee Kongareska ku jirta ay ka mid tahay. Keliya waxay raaceen mudaharaadan xaq lahayn, iyadoo katiinad ku xidhan ayaynu miidiyaha ku aragnay. Maxkamadna waansa ganax lacagadna waa lagu wada dhuftay intuu doonayo ha ahaadee. Waxaynu ka hadlaynaa, waxa aynu ku dhaqmaynaa xeerarka maanta aynu maraynaa ma ku jirna. Haddaan idhaahno berigii 70-kii iyo 80-kii iyo 90-kii iyo 95-kii iyo hebel nin baa nin dilay. Markaaba waxaynu xeer ka wada dhigan gidigeen inaynu nin wada dillo kama dhigan karno. Haddii berigaa kaba soo qaad, xeerarkii markaa jiray qaarkood uu kulmiye jabiyey, maanta sabin la saxa maaha. Annu markaa waxaanu leenahay oo ka hadlaynaa waxa qudhaynu nabadda ku nahay, waxa qudhaynu dowladda ku nahay, waxa qudhaynu laynagaga horreysiyey iyadan layna aqoonsanayn. Maxaan ku dhahdaayey geeskan Afrika waa sharciga raacistiisa iyo nabadgelyada waxaynu ognahay. Waad iminka miidiyaha ka heli kartaan Maraykanka hadda iminka inuu qaraar ogolaaday US National Defense Act. Maraykanka qaranka maxaanku dhahdaayey xeerka ama nidaamka difaaca ee qaranka Maraykan waxaa la geeyey komitiga qaabilsanay. Waxay geysay golaha Kongareska in wasaaradda gaashaandhiggu ay qayb ka noqoto, maaha inay naga caawiyaan, maaha in ay warbixin inaga soo bixiyaan, partnership inay la yeelato Soomaaliland arrimaha nabadgelyada. Was Kongareska Maraykankana ay soo siiyaan warbixin xaaladdaas halka ay marayso. Waxaan jecelnahay inay saxaafaddu warka ka sii dayso. Qaraarkana idinku aanay noqonin mid kulmiyeya idin dhiibeyne, mid ay iskiin u gogolgaraysaan oo aad la soo baxdaan. Waxaanu ku kala degannahay, ku kala duwannahay saaxiibadayo. Waa kuwaanu shalay sabab tartami jirnay
مانتا وحن كوكا لدوانا هي أيغو وحي أبوريان أو بندقيان أو برشادة عالم كأو بندقيان إن سومالي لان أي بربوريسو إن سومالي لان أي استليسو إن سومالي لان دقال سيفل واريه وصاص عدا إن انترناشنال كوميونيتوغا أي قرمت كوي مادان سومالي لان إنتا يبين ايان وإنتا أنكو إنتا نيبين ايان وحوية سومالي لان ونبادا سومالي لان دو دقناشيه دو كرني سومالي لان دو دولد نمدا دي سو كرني سومالي لان دو إنتا إمكا كهد ليس عيطاي أرنتا دورشادا إسمان دافك إيس فهمي واقع إي أركتياها كالدوان محانكو ده هدايا مانتا حسبيه دو أي قبانين يشرتو أنكو إمكا مانتا ده شالان أرردهن مركو عبد الرحمن عبد الله وقول وترتم أيه إنه أورك كسر برا مسكرابه أنك يو عدوه حنورهين أور حسبيه سو جامري والله وشره لك سو جد بي ما نان رهين وار أذيع إن شاء إسكي يمك كلا ترتم ما إنه أردون لقتك إنه حق يجو كل اللي يور وأنه لا ترتم ما أنت دور يتبك اللي بعثني هذا أورور صباحي وأنه قال وأنه لا ترتم إني بلادن بوق ولكن هناك اشياء اخرى للمساعده التي تتمكن منها من المساعده التي تتمكن منها من المساعده التي تتمكن منها من المساعده التي تتمكن منها حق المساعده كما قيب منها من ترتن التي تتمكن منها من المساعده التي تتمكن منها من المساعده التي تتمكن منها من وأنو دار الجمينا وأنو أردينا وأنو قيلنا وأنو كنت لقلينا إنا نكسبهم مده وحنو لنا تاجر يا شيء ذا كل ميو وحركة قال الحركة قال إيه ده بع ترتكو النجدة حياية قنت جيتش السماية للي يرد يا هون كي يا ضيع شيء يا للي يرد أي إن الدياري دورشة دي نك قيم قلينا وحنا ده كسياسيين تا حقوق دوتنا كمد بينو نهي كودنا ينا كوكفين إننا ينا نكوكفين ساسان لنا عادي الله حمس حيد ورقلان تافك الصومالي سي بي تي في هرقيسة.